maxkamadda sare ee dalka ayaa dib u dhigtay dhageysiga dacwada ay ka gudbiyeen xisbiga himilo qaran hay-adda duulista rayidka. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkan. waxaa magaalada muqdisho si hordhaca maanta loogu dhageystay dacwad maxkamad sare ay u gudbiyeen xisbigii himilo qaran oo ay kaga cabanayeen hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed oo ay ku eedeeyeen inay joojisay safar uu magaalada kismaayo ku aadi lahaa 22-kii bishii sebtembar ee sanadkan wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed qareennada u doodaya xisbiga himilo qaran ayaa ugu horeen maxkamadda ka hor sheegay in dacwadoodu ay ku salaysan tahay mid maamul islamarkaasina amarka lagu joojiyey wafdigan uu ahaa mid soo baxay saacad ka hor waqtiga socdaalka sheekh shariif balse ay ahayd in 24 saac ka hor lasoo gudbiyo wixii amar ay ku aadaan duulimaadada magaalada kismaayo sida maxkamaddu ka hor sheegay qareen jaamac oo ka mid a qareennadii gudbiya dacwadda xisbiga himilo qaran qaraabka saacadda lasoo saaray iyo saacadda amarka la bixiyo la fuliyey isku mar ay ahayen hal saac udhexaysa waxaan ka cabanayna qaraabka waxay ahayd 24 saac ka hor in lasoo saaro ama marka lasoo saaro 24 saac kadib inuu dhaqan galo laakiin saacaddii lasoo saaray iyo saacadda uu dhaqan galay ayaa isku mid ahayd oo dadka lagu dabaqa markiiba anaga marka waxaan ka cabanayna waa go-aankan ama notama lagu magacaabo ama qaraabkaasa lagu magacaabo laakiin saameyn wuxuu yeeshay sharciyeed oo dastuuriyeed oo muxuu dhibaatooyinkaasaan ka soo dacwoono marka annaga marka inaan furno maxkamad ciqaab oon qorabadeeda qaadano laakiin waxaan soo qaadanay dacwo maamul oo dabadeedana waa soo qaadanay codsigeennana waa kana oo 12-kii goostay tigidada 22-kii la xereeyey qaraar la soo saar waa lagu fuliyey waana saacadda lasoo saaray saacadda la fuliyey haddaynan ohaynaa intaasi kadib garyaqaanka guud ee maamulka ama dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa maxkamadda ka sheegay in dacwadda lasoo gudbiyey aysan ahayn mid maamul isla markaasina mid ka mid a qareennada u dooday xisbiga himilo qaran uu yahay shaqaale dowladeed waxaana uu sii raaciyey in go-aanka lagu joojiyey duulimaadada kismaayo uu soo baxay 12-kii subaxnimo maalintii la joojiyey duulimaadada magaalada kismaayo diyaaradii maalintaa dhoofay waa kuwan oo soo dalbaday mataqaanay raacay hay-addu mas-uulka nabadgelyada hawada go-aanka soo saar marka waxa waaye arrintaas marka annagu ma qabnayn oo go-aan maamul yahay marka maxkamaddaan u dirin maxkamada nooga aqoon badan waa maadsanta guddoomiyaha maxkamad sare baashe yuusuf faarax ayaa maxkamadda ka sheegay in abukaata jaamac uu ka mid yahay ama uusan ka siimid ahaan karin dacwadda maadaama uu sheegay inuu yahay shaqaale dowladeed kadib markii go-aankaasi u yimid ayay dalbadeen qareennadii kale ee ka soo haray qareenkaasi maxkamadda laga saaray xisbiga himilo qaranna u doodaya in dib loo dhigo dacwadooda 5 maalin ayaa loo qabtay qareennada u doodaya xisbiga inkastoo ay doonayaan inay soo dhammaystiraan xubinta ka bannaan xisbigooda ama qareennada doodaya sida uu ku dhawaaqayay guddoomiyaha maxkamad sare iyo ka saddexaadna uu ahaa in qareen jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aan awoodu lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda shawrkaa kadib maxkamaddu waxa ay go-aansatay 2 qodob ee hore dacwaddan inay tahay dacwad maamul islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo waxayna go-aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareennada dacwadaha ay ku codsanayaan in dacwadda muddo dib loogu dhigo si ay usoo kordhisaan qareennada u doodaya dacwoodayaasha iyo aqbalka garyaqaanka guud aanay waxba ka qabin haddii dacwadda dib loogu dhigo maxkamaddu waxay go-aamisay in dacwadda dib loogu dhigo in muddo si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmooda inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas maxkamadduna waa xidhantay codkaasi guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyaheenna maxamed cali maxamed bannaanbaxyo xooggan ayaa ka socda magaalada hargeysa iyadoo ciidamada amnigu ay gebi ahaanba hareereeyeen xarunta xisbiga wadani ee magaaladaasi dhanka kale booliska somalilan ayaa sheegay in ilaalada guddoomiyaha xisbiga wadani rasaas ay fureen uu ku dhaawacmay sargaal ka tirsan ciidamada ilyaas cabdi cali ayaa warkan hargeysa ka soo diray ugu yaraan 2 askari ayaa ku dhaawacmay kadib markii bannaanbaxyo maanta magaalada hargeysa ay ku dhigayeen xisbiga mucaaradka ee wadani ay xabad isku fureen ilaalada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo ciidankii sugaya ammaanka ee ilaalinaya xarunta xisbiga mucaaradka ee wadani kaasi oo heegan la geliyey ilaa xalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo taageerayaasha xisbigaasi kula hadlay xarunta xisbiga oo ay jiidheen ciidamada ilaalinaya ee xukuumaddu ku soo rogtay waxa uu u sheegay waxaan imanka ka hadlayaa waa xaruntii xisbiga wadani nasiib darro saaka waa berigii
xarunta waxa qabsaday ciidan shaqaalihii ka shaqeynayay kuwii masaxayay iyo kuwii xafiiska joogay baa laga dareeriyey imika si nabad ah ayaanu ku nimi xafiiska kastoo rasaas fara badan waxaan u sheegayaa shacabiga reer Soomaaliland in xisbiga wadani iyo xisbiyada kaleba uu dastuurku u fasaxay iyo shuruucda dalkuba inay isugu yimaadaan kulan inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inay shacabiga la hadlaan inay taageerayaashooda la hadlaan cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay kala shaqeynayaan nabadda islamarkaana aanay dhinac raacin ee ay bulshada dhex u ahaadaan guddoomiye ciiro waxa uu sheegay in xisbigii uu ka shaqeynaya nabadda xisbi siyaasi ah oo ajende siyaasi ah leh oo dalkan horumarkiisa iyo nabaddiisaba ka shaqeynayaanu nahay marka taageerayaasheeda inaanu gaadhsiino ahdaafta xisbigaanu xaq u leenahay inaanu u warranaanu xaq u leenahay waxaan u sheegayaa dhammaan maamulada gobollada xisbiga ee shanta ay hadhayna inay isugu yimaadaan xafiisyadooda inaanu halkan nimaadno maalin walba xaq baanu leenahay maanta qura maaha berrina waanu imanaynaa maxamed siciid saqadhi dabagale ayaa warbaahinta u sheegay in askarta dhaawacantay uu ka mid yahay talyo qaybeed islamarkaana ilaalada guddoomiyaha xisbiga ee mucaaradka ee wadani uu rasaas ku furay talyahaasi oo ilaalinaya nabadgelyada xarunta iyo halka ay ka sameynayeen bannaanbaxyada taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani taliyuhu waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga iyo askarigaba la garanayo islamarkaana lagala xisaabtami doono xabaddaasi ay ku fureen taliyaha askarta iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay taliyihii qaybta bariga ee goobtaa joogay toogtay markhaatiyaal bay leedahay waa wax cad sidaasaa dabeedna gudihii ku gala sigay dadkiisa iyadoo sharciga la dhowrayo askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona umay u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Soomaalilandba wixii nabadgelyo darra ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka digna shalayto ee rasaastaa dhacdaya ee askar wax lagu dhuftaya ee buuqa halkaa ka dhacaya bannaanbaxa uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta ka qabsoomay ayaa waxa uu sheegay guddoomiyuhu sidoo kale in maalmaha soo socda la isugu yimaado xarumaha ku yaala xisbigaasi ee gobollada Soomaaliland islamarkaana uu noqon doono bannaanbaxani mid joogta guddoomiyihii hore ee degmada diinsoor ayaa dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac looga saaray degmadaasi iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in bannaanbaxyo ay halkaasi ka socdaan wariyaheenna axmed cabdiqaadir yarow ayaa warkan ka soo diray magaalada baydhabo waxaa degan xaaladda degmada diinsoor ee gobolka Bay oo saaki ay ka dhaceen dagaal u dhexeeyey guddoomiyihii hore ee degmada diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo gacan ka helaya ciidamada Itoobiya inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku geeriyooday 4 askari halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen oo labada dhinaca wararka ugu dambeeya ee ka helayna degmada ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyihii hore ee degmada magaalada laga saaray isla markaana uga baxay bannaanka magaalada waxaa markii ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya guud ahaanba magaalada ay la wareegeen kadib ka dhacay dibadbax lagu taageerayay guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan isu dayay inaan la xiriiro ayaa arrinkaasi ka gaabsaday Diinsoor waxaa hadda ku sugan wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo horkacayo wasiirka arimaha gudaha dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii wasaaradda arimaha gudaha ay xilki ka qaaday guddoomiyihii degmada Diinsoor balse waxa ka soo horjeestay xilka qaadistaasi uu diiday guddoomiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu hadda sheegaya inay ku raajoogaan isla markaana ay doonayaan in gacanta ay ku soo dhigaan guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoorna waxa uu wataa milishiyad isaga aad u taageersan oo hubaysan lama oga xal sida uu ku dambeyn doono axmed cabdul qadir yarow axmed sadaq radio kulmiye baydhabo booliska puntland ayaa soo bandhigay ku dhawaad 500 dhalooyin qamri ah kadib howlgal ay sameeyeen cumar maxamed soomane ayaa ka waramaya taliska qaybta booliska gobolka mudug ee maamulka puntland ayaa goor dhaweyd faahfaahin ka bixiyay 499 dhalo oo qamri ah oo ay ku soo bandhigeen gudaha degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Qamriga ayaa la sheegay in 3 nin ay ka keeneen gudaha dalka Itoobiya iyagoo ku soo qaaday 2 gawaari oo nooca loo yaqaan marketuuga ah, waxana kastamka deegaanka Turdibe ku qabtay ciidanka booliska Puntland ee halkaasi ku sugan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland Gaashaan la sare, Jaamac Maxamed Axmed oo wareysi siiyay qaar ka mid ah warbaahinta gudaha
ayaa sheegay in qamriga laga soo raray degmada Galaadi oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida isla markaana la doonayo in la geeyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Galkacyo gaashaan la saray Jaamac Maxamed Axmed ayaa tilmaamay in isla maanta duhurnimadii maxkamadda la horgeeyay saddexda nin iyo qamriga ay wateen isla markaana la sheegay in la mariyay ciqaabta ay mutaysteen sidoo kale taliyaha ayaa xusay in boolisku shalay kontrool ka magaalada Galkacyo ay ku qabteen ilaa 7 kartoon oo qamri ah taasi oo la doonayo in la geeyo magaalada caasimadda Puntland ee Garowe mahadsanid Soomaane dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gabagaba ku dhaw iyadoo maamulka magaaladaasna uu rajo wanaagsan ka muujiyeen sida uu dhaqsiyaha badan loo soo afmeero wariyeena Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan ka soo diray degmada Afgooye muddo sanado ah oo soo socday dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe waxa uu xilligan marayaa meel gabagaba ah sida ay sheegeen maamulka magaaladaasi gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasada maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cali Yuusuf oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay in bilaha soo socda uu furmi doono garoonka diyaaradaha Baraawe sidoo kalena uu qorshuhu yahay in uu xariga ka jiro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftigre maraya in wax yar ay ka dhimin yihiin si weyn wax ugu dhim hadda wax weyn aan ka dhimin waxyaabo yar yar oo waxba ahayn inay ka dhimiyaan airport oo sidoo hore aan ahayn oo hadda dhamaad marayaan ilaa soo saar insha Allah taala oo furmo doona airport qaraas ay imaanayaan madaxweynaha ina taasi lifti karaan in loo yimaado oo loo furo ka badaye waxa ay horaxdan socdaan marka insha Allah taala arkayna madaxweynaha iyo wasiiradiisa xildhibaanadiisa inay noo yimaadaan inoo furaan insha Allah taala hadduu xir waxyaabaha dhamaan hadduu xir ay dhamaadaan insha Allah arkayna madaxweynaha qaar iyo xaalad la sii kaan wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmada Baraawe ayaa xilligan u go'doonsan Al-Shabaab waxaana gudoomiye ku xigeenka uu sheegay in ay wadaan dadaalo ku saabsan sidii wadooyinka loo furi lahaa taasi inta laga gaarayna uu sheegay inay muhiim tahay in uu shaqeeyo garoonka diyaaradaha si ay meesha uga baxaan culayska ka jira safarka dhinaca dhulka ah ee looga baxo ama lagu galo magaalada Baraawe. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye. Halka warkaasi dhigaysilaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee dalka Sri Lanka Gotabaya Rajab Kasa ayaa maanta la wareegay xafiiska maalin kadib doorashadii dalkaasi ka dhacday hadal uu ka jeediyay munaasabadii lagu dhaarinayay ayuu ku sheegay inuu muhiimadda koowaad siinayo amniga iyo wax ka qabashada saboolnimada waxa uu sidoo kale ballan qaaday inuu la dagaalami doono musuqmaasuqa oo dalkaasi aad uga jira Gotabaya oo dhowr iyo 70 jir ah ayaa horeyna u soo noqday sargaalka ciidamada ah isagoona helay 52.52 boqolkiiba codkaasi oo sibdidii dadka Sri Lanka ay dhiibteen ugu dambeyntiina booliska Hong Kong ayaa xirxiray boqolaal ruux oo banaanbaxayaal ahaa kuwaas oo u badnaa arday sida ay warbaahinta sheegayso ciidamada ayaa gudaha u galay jaamacad ay ardaydu joogeen waxaana markaasi lasoo xirxiray in ka badan boqol ruux oo ciidamada uga dhuuntay dhismaha jaamacadda isku dhacyo dhexmaray ciidanka iyo dibadbaxayaasha ayaa tan iyo xalay sii xoogaysanayay waxaana jiray in ciidamadu awood u adeegsanayeen kala ciirinta dadka banaanbaxa dhigayay sawir ay warbaahinta qaar baahisay waxaa ka muuqday ciidamada oo dadka garaacaya gaas sun ahna ku buufinaya war booliska Hong Kong ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dadka looga digayo in ay wadooyinka sii joogaan